Alla Quraxsanaa Oqaf sama yattaqalan chad yaqihi may sana Alla qaya iya qalbi hanana Oqul sami yaqusul fi'ana Alla Quraxsanaa Oqaf sama yattaqalan chad yaqihi may sana Alla qaya iya qalbi hanana Oqul sami yaqusul fi'ana Hi guys! We just came out to the valley, right on the outskirts of Las Aron. It's so amazing. My family has come back here for vacation and it's so beautiful. Look at this. So what do you think about all these camels? Bad. Not bad, it's good. Good, yeah. Hello everybody, my name is Shishoda Mohammed. I'm from Toronto, Canada. This is my first time back in Los Angeles where my parents and my Ayeo, my ancestors grew up. Enjoying seeing the kids and the children at school. I'm here to volunteer, helping out, giving books, food, and it's a beautiful experience. My first impression was, I didn't know what to think. I was coming here with an open mind, seeing these beautiful young kids growing up, living peacefully, living free, all happy, and it's beautiful. Me growing up in Canada, I was always stuck with people that weren't my culture. But seeing my family and my people makes me love them even more. It makes me proud of being a Somalian. School ka abiyan oo kamida iskuuladi ama iskuulkii ugu horeeyay ee laga asaaso magaalada Las Aanood maanta qoyska reerna leeyay in halkan aad aragtaan ardaydan quruxda badan ee loogu qaybinayo haday dharkii tahay Axmed Saciidna leeyay dhamaantood waan mahadnaqaynaa waayo wax la taaban karo waan ku faano bay qabteen maanta derbigan quruxda badan ee aad aragtaan inuu iskuulkooda ku xiran yahay muxuu ahaa iyaga dhisay ee hore umu lahayn uu banaana saandina ku aragtaan guriyo badan baa ku soo durkay
dhamaantood waan uga mahadnaqaynaa booyskoo dhan isku dhan waan u mahadnaqaynaa horumarka ay ka qabteen magaalada dadka kale gurbajoogaana waxaan leenahay horumarkiina magaalada Quraxsanaa ku soo kordhiya waxaad qaban kartaan ka qabta haddaad meel iska fadhidaan dadkiinina baahan yihiin waxay idiin tarayso ma jirto Alla qaya iyo qalbi xarana Uqul samiyo qusul fiicana